wararka ka imaanaya magaalada qardho ayaa waxa ay sheegayaan in ay sii kordhayaan khasaarihii ka dhashay daadadkii ku fatahay magaalada qardho. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga maxamuud nadiif shire. dhaaxo badan ayaa lagu caweeyey beri ayuu ahaa calanka marti soorka, hooyga madaxda, iyo halka munaasabadaha ay siyaasiyiintu ku qaban jireen. waa hoteelkii weynaa ee gufure oo guud ahaan ay dhulka geliyeen daadadkii xoogga lahaa ee magaalada qardho ku soo rogmaday dhammaadkii bishii abriil. gufure hoteel qiyaas ahaan waxaa dhidibada loo taagay sannadii 1985-tii waxa uu ahaa madal marti gelisay kulamo taariikhda galay, goob ay ka dhaceen aroosyo iyo meherro lagu unkay qoysas badan oo maanta in badan oo ka mid ah caruurtoodu ay dad waaweyn noqdeen, meel lagu bartay in dhirteeda waaweyn lagu qorfeeyo xaaladda guud ee dalka, akhyaartuna isku ballansato. balse maanta intaasoo idil waxaa bedelay derbiyo duleela, qaybo dunsan, dhiiqo dhex jiifta, iyo deyrkii hoteelka oo guud ahaan burburay. dhibaatada hoteelkan haleeshay waxa uu qayb ka yahay guud ahaan khasaarihii ay geysteen biyihii ku soo rogmaday magaalada qardho, kuwaas oo dhaliyey dhimashada 8 qof, 10 lasoo badbaadshay, iyo burbur hantiyeed oo aan qiyaas lahayn. halkan ayaa lagu soo gabagabeeyey bilo ka hor heshiis dhex maray laba beelood oo dega degmooyinka qardho iyo dhahar, iyagoo niyadsan oo heshiisa ayay ka baxeen, balse madashii quruxda badnayd hadda waa sidan. qoyska hoteelka le waxay si weyn ugu qanacsan yihiin qadarta eebbe, waxayna aaminsan yihiin intani ay tahay imtixaan uu ummaddiisa ku tijaabinayo eebbe. axmed cabdi faarax oo ka mid a mas-uuliyiinta hoteelkan ayaa ii sharxay khasaaraha hoteelka gaaray inta uu leegyahay. hoteelka waxaa soo gaaray burbur aad u weyn, kaasoo uu dumiyey howlashii hoteelka, howlakan haddeer ee gadaasheeda ah, iyo kaa kale oo uu ka soo qaaday sawirka, sidoo kale agabkii lagu shaqaysanay oo dhanna waa qaaday, hadday noqoto kuraastii, hadday noqoto miisaskii, hadday noqoto dhammaan qalabkii meheradda laga shaqaysanayay. sida uu hoteelka u saameeyey oo u burburiyey, ma jirto magaalada meel uu u burburiyey, maxaa yeelay daanagu waxaanu ku naalaa dhinaca togu kasoo bilaabmo markii biyihii soo dhaceen oo magaaladii ay biyihii meeshii togee mari jireen la dhistay, ayaa waxaa dhacday in dee hoteelkii biyihii kusoo noqdeen, kadibna uu burburiyey laba hool oo hoteelku lahaa iyo derbigii dhinaca kan ahaa isaguna oo ah derbi aad u weyn u shub ah. sidaa darteed hoteelku waa hoteelkii magaalada, waa hoteelkii magaalada ugu horreeyey oo laga sameeyo. hadda burburkaas ayaa gaaray, kaasoo ah mid aad u ballaaran oo dumiyey hoteelkii. sidoo kale qaybta jiifka isagana waa galay sariirihii iyo agabkii, sidoo kale wuxuu burburiyey stoorkii hoteelka oo alaabta oo leedna waa burburiyey. dee maaha mid hadda lasoo koobi karo, hadda burburkaasi hoteelka gaaray. maamulka hoteelka waxay cod dheer u dirayaan guddiga gurmadka qardho, iyagoo ugu baaqay inay si dhow xaaladda hoteelka ula socdaan si looga qayb qaato dib u kabashadiisa. dhammaan waxaan u sheegaynaa guddiga u saaray madaxweynuhu inay ogaadaan haddee dhibaatada hoteelka soo gaadhay, kaasoo ah mid aada u ballaaran. intaas ayaan rabay inaan u sheego Somali Cable oo maantana soo booqday.